laba qofood ayaa ku geeriyootay in ka badan lix qofoodna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay maanta magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Abuuraas. mudaharaad ballaadhan oo sababaynta la ogyahay laba ruux oo dhimasha iyo in ka badan toban qof oo dhaawaca ayaa saaka barqanimadii ka bilaabmay bartamaha magaalada Burco. mudaharaadkani ayaa salka ku hayay beddelaadii taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo loo wareejiyey gobolka Salal. mudaharaadkani ayaa muddadii uu ka soconayay bartamaha magaalada Burco waxaa soo gaaray wasiirada xanaanada xoolaha, beeraha, deegaanka iyo qorshaynta duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxaana goob fagaaraha kala hadlay dadweynihii mudaharaad mudaharaadkani oo qadar daqiiqadaha istaagay ayaa haddana dib u curtay isagoona ku baahay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. aynu isdhegaysanno waxa dhacay maanta waynu wada ognahay meyd bayna dul yaalla ila maadintay. waxaa laydinka baahan yahay inaynu isbaqallo. wasiiradii waa soo kaxaynay, wasiiradii waa kuwa dhan wasiir cabdi oo daahir iyo shukri xaaji badal waa ila joogaan. waxaan idinka doonayaa waxa laala iyo wixii aynu ka cabanayno la dambaynaya waan idin ballan qaaday. waxaan idiin sheegayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, wixii dhacay aynaan wax dambe ku darin. wixii aynu ka cabanaynay wasiiradii baanu kala hadalnay. waanu dhammaynanaa bay yidhaahdeen eema dhammeeye mise dhammayn waaye. hadday dhammeeyaan allahu akbar, hadday dhammayn waayaan waynu isu imaynaa mar labaad allahu akbar. intaas kadib goor dambe oo galabta ayaa dhammaan mas-uuliyiintaasi ay shir jaraa'id ku qabteen hoteel Cigaal, waxaanay ka warrameen dhibaatada uu sababay mudaharaadku, iyagoona dadweynaha ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadka. awalan xoogaa shaqaaqaaba maanta ka dhacday degmada Burco, aagaa localka ilaayo gobolka, xoogaa yar administration dhalinyar wadatay, dad baa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhinteen. waa ka xunahay, aad iyo aad baan uga xunahay, waana tacsiyadeynayna dadka ku dhaawacmay. weliba annaga si gaaraba noogu sii dhacdayo dee taliyihii ciidanka dowladda hoose, rugta dowladda hoose ayaa ku dhaawacmay. ina allahu ina ilaahi raajicuun. alxamdulillah cala salaam. kolley maanta in shaqaaqa saaka cabaaro tobankii subaxnimo magaalada Burco ka bilaabatay, taas oo ahayd aagga dowladda hoose ilaa iyo xarunta gobolka aagga eriyo shacab. runtii taas oo aan odhan karo in khasaarihii ugu badnaa waana soo gaaray. waxaa dhimasho ah hal qof, dhaawacna waxa weeji waa laba qof. intaas kule waa in rasaaseed. wixii kale ee kulley dhagax ku dhacayna kulley iyaduna waa dhowr qof oo naloo sheegayey. inalillaahi wainaa ilayhi raajicuun. waxaan halkan taasi uga dirayaa ninkii ku dhintay, dhibaatada halkan ka dhacday iyo intii ku dhaawacantayna. waxaan leeyahay ilaahay ha inaga dhigo nabur gardar. markii ugu horreeyana may ahayn sharaaqadahana waxa iskale dimuqraadiyada iskale mar dambena way dhici karaan. si kastaba haatee fiidnimadii caawa ayuu mudaharaadka weli kasii soconayaa wadooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Burco. mudaharaadkani ayaa waxaa kale oo sababay khasaare maaliyadeed isagoona noqonaya kii aabid ugu ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada Burco.